إريدة إيه لحنكين هست مهيجان إريدة وحلا أبوان شمال ليبان من أيضا الخنوق السلامة يو لحن كانوا حلا أستاذ عبد الناصر مع العادي موسي بنا السحردي محام السحردي أسمس وقت هاي هست كمهيجان إيوه حن إذن كجرح بحياة سمد سويت دي باين السوق سولا وندونا مسموحة لبيا
maray sabah muhashadu xusuus leh halkii aad maray sabah muhashadu xusuus leh inaguna amariyo laba kala maarmi mayne inaguna amariyo laba kala maarmi mayne yumutay san aashaqo bukuri qayan daran yumutay san aashaqo bukuri qayan daran inaguna amariyo laba kala maarmi mayne inaguna amariyo laba kala maarmi mayne yumutay san aashaqo bukuri qayan daran yumutay san aashaqo bukuri qayan daran waa taa halkaas aan kaga soo laabanay heestii mihiga inaguna amariyo laba kala maarmi mayne yumutay san aashaqo bukuri qayan daran si wanaagsan bukuri heesaga heeska ugu jeclahay waa mihigan marka runta kaaga hadlo sendaay in barnaamijkeenu gudagalayna soo dhawo horta xamarna